nimanka culimmada ah ihaana loo geystay culus ciddii ka dambaysaa in mucjisa ilaahay deg dega ku rido oo ka muujiyo maayirka degmada ceyrgaabo ismaaciil xaaji nuur oo xafiiskiisa saaka qaar ka mida warbaahinta ugu warramayay ayaa ka hadlay ولما يكمل ديهين الشيخ محمد علي بيحي يا شيخ محمد الشيخ إسماعيل وحيل يا كوتشرين نبضين تا يا هشين سين تا ميد كمدا بيلاد ديكا قبل كاسناجا أمر لكا قصو صاري مقالا دا عيرقابو يدو الله شيغي إن لو غير يا عاسمة دا هرقيسا وحنا وما يركو إن تاسير راعية إن لو بها يا هاي إن شرعي قال له هرقي يعدي أمر كاسي كيمي يسقو يا ما يركو هاري ماس يا هاري مكا لنا وحا هذا الذي يسي كمدا ها مقالا واحد شوقي الشيخ وهلو كرمه ooo lagu ogyahay ama loo yaqaano dadka ilaahay ku dhow ama warisyadii nebiga xambaarsan waa maxamed sheekh ismaaciil iyo maxamed cali biixi waxay u joogeen arin nabadeed oo ay had iyo jeer dhaqan u leeyihiin inay ka shaqeeyaan waxa wanaagsan dad khilaafaad ka dhexayo oo ishaya inay heshiisiiyaan iyagoo ku dhex jira oo hawshii wada ayaa amar la siiyey oo layiihi magaalada waad ka baxaysaa maxamed sheikh ismaaciil si degdega amarkii wuu qaatay shiikhii kalena wuu raacay sidiibay ku baxeen hargeysaay tageen waxay baadi dooneen meeshii amarku kaga yimi waxaa culimmadii lagu yidhi anaga beri baa naga tihiin waxaa warkama hayno arrintiisaasay u dhacday iminkana waxa magaalada ka aloosan xiisad ama huuhaa ama hadal fara badan oo laleeyahay ciddaasaa ka dambaysa cidsaasaa ka dambaysa waxaan codsanayaa arrintaa in la baadho sifo sharciga lagu baadho hay-adaa sharcigu baadhaan ciddii waxaad samaysay sharciga la horkeeno waxaan kaloo shirka saxaafadeed u qabtay nimanka culimmada ah ehalukaramka ah ee koofiyadii islaamka ah ihaana loo geystay culus ciddii ka dambaysaa in mucjisa ilaahay deg dega ku rido oo ka muujiyo cayaan ilaahay u weydiinayaa waxaana leeyahay culimmada islaamka oo dhan ama kuwa soomalilan inay ilaahay weydiiyaan ina calaamad deg dega alla ka muujiyo wixii waxaa galayqoon maal islm o fat ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber